خسارها الدبكي حوقنا يكاك عاي سوق قناعسيقا واهين إيه مقالدن هرقيسا يلا هاتنا بختين تيساكو هوليهين حاولو دينا ده قرمت كاية سوماليلان تلفيشن كاقران كاچموريه ده سوماليلان وإلا انتي الدبكاسيه كعيبا قيب حوقنا كاقاتي سوق قدبينتا حالا ده الدبكاسيه ين واربحين تنيدينكو سوق قدبينتونا تلابو ينكيو قدن بيه إيه حالا ده هاسي hawshii ugu dambeysay oo telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kamaradda la dhaxqaaday ayaanu wax ka weydiinay bulshada uu saameynta xoogan ku yeeshay kooxaha gurmadka ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland iyo kuwa dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo door weyn oo xoogan kala qayb qaatay ciidamada dabdamiska Soomaaliland sidii dabkaasi loola tacaali lahaa loona baqtin lahaa kooxaha gargaarka caafimaadka bishaas ee Soomaaliland iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Saada Cali Axmed ganacsigan ima kaliyaba ku koobnaa mise waxa jiray cid kale oo idin ka dhaxay walaal waxaan dumar kale yiraahaa ee baqaaradu waa shirkad guriyahan baa qaali oo shirkad wax la galaa ila 10 dumar ayaa baqaar wada kireysta bacdeena goobo goobo loo galaa qofay in buuleey marka dadkii baqaar kala aha aniga laba kala joognay labadeedii kala waan ku baxnay intii kala jimcay ahayd oo guriyahoodii way joogeen oo inta badan jimcaan baqaarkiina saas ku shufay askartu waxa nagu tiri xiro oo ka baxa daawadayaal haatan waxaa ku sugan sida idin muuqata caaqil yaasiin yuusuf farax waxa uu ka mid yahay bulshada sida xoogan uga danqatay dareenkana ka muujiyay dabkii awoodda badnaa ee saameynta ku yeeshay guud ahaanba suuqa ganacsiga ee waaheen bal hadda kelmadiisa iyo fariinta uu halkan ka dirayo ayaan ku soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle wax waloo dhacaba waxa weeye ilaahay in loo daayo loogu samro oo loogu shukri noqo wixii dhacay ayaa waajib ah waxaan dadkii masiibada ku dhacday suuqa waaheen aan la qaybsanaya masiibada ku dhacday iyo waxa ku dhacay ee mushkiladda ay culays kale ah intaa leeg ee ku dhacay ilaahay u qadaray baan la qaybsanaya jiirada iyo xanuunka waxaan leeyahay ilaahay idinka caawilo ilaahay idinka caawilo waxaan ku dardaarayaa inay ilaahay u toobad keeno ilaahay u noqdaano ilaahay u shirku noqaan ilaahay baa ka caawili doona marka wax dhacaan ilaahay marka loo noqdo ee masiibada dhacday ilaahay loogu shukri noqo in ilaahay leeyahay ayaa wanaag u yimaadaa waxaan dadka ku dardaarayaa inay samraan ilaahay u noqdaan toobad keenaan ilaahay ku shukri noqaan ilaahay inuu keenay xisaabtan ay qadari ay yaqiinsanaa intaasan leeyahay waana masiibo dhacday waxaana weeye waxa weeye waxaan halkan kala fariin u farayaa waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadweynahaba in masiibadan dhacday laga qaato cashar iyo waayo aragnimo si aanay mar dambe aanay u iman aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilka oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa isla markaasina fariin dareen xambaarsan u soo jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan maxamed cabdi yuusuf waxa uu ka mid yahay ganacsatada halka kan ku sugan maxamed ow muddo intee la eg baad ganacsigan ku hawlanay muddadu way badan tahay muddo meel hoose wax ka soo bilaabay oo waqti dheer ilaa 30 sano ku dhawaad ayaan shaqada waday masiibo noocan oo kalaa dalkeennana hore ugama dhicin annaguna hore umaanaan arag dee markaa kol haday dhacday kolinka shansigeega dambena waa la yeelan doona talagalkana waa laga yeelan doona runtii dadkii dowladdu markaa isku tashadaana wax isbeddel badan waa iman doona sida maantaba loo arkoono shalay loo arkayn ayaa aniga ila tahay bal maxamed ow dadka waxaad sawir ka siisaa dadka ay maqalka un ku tahay sidii dabkani u qabsaday guriga dabaq muxuu ahaa xagga sare iyo xagga hoose wuxuu naga yimid dhinaca bari ee waqooyi markuu naga yimid waan la boobaynay dee dabku intaanuna soo gaaray wixii aanu qaadi karaynay baanu qaadaynay waxaanu ka soo dejinayna xagga sare iyo xagga hooseba labadaba waa ka guraynay ilaa uu khatar noqday dabku uu khatar gaadhay maanaan joojinin inaanu shaqada wadno markuu khatar noqday baanu faraha ka qaadnay oonu dee iska daynay shaqadii oo dad wixii naga dambeeyay anaga way rushoobeen intaa aanu ka gaadhnay oo ka soo gurnay dee boobsiinay mooyaane wixii kale way ku gubteen dee waa khayr markaa iminka tusaale ahaan xagga sare oo kale qaab noocee baad uga soo badbaadisay daaqadaanu jabinay maadaama uusan laankii lala soo mari karin oo dabku ama soo gaadhay ama ka dhaqsa badan tahay daaqad buu lahaa daaqadaanu jabinay daaqadaanu labada ka soo daadinay sida halkan looga guro
dabeetana dacid walba waa nala gurays annagoon u kala yeegayn tuuga iyo ka kala toona sababtoo ah tuugu waxbuu ka tegay adabku waxba kama tegayo sidaa awgeed tuugiyu ku kala toona maalaana iyaga wax nala guray waan u dhiibin saas ahayd salaam aleykum bulsho fara badan ayaa idin daawanaysa maxamedow oo xalay idinla wadaagaysay dareenka ilaa haatanna si damqasho leh arrintii noola socda waa maxay fariinta ugu dambaysa aad bulshada u sheegaysa fariinta ugu dambaysa bulshada u sheegay waxa weeyaan inta aanu maanta dab ku gaarin inay ka kashaystaan hadday guri tahay iyo hadday suuq kala tahayba inay ka diyaar garoobaan oo inay ku lex jeclaabin mitir iyo laba mitiroo gaari soo maraya ama saddex mitiroo gaari soo marayo dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe toonaa inay ku murmin waan kula talinayaa dadka kalena waxaan kula talinayaa iyaguna inay ka dadaalaan inta badan daba ku weyn ugu badan yahay imika in dabka iska ilaaliyaan dee wixii khayr baynu ilaahay ka rajaynaa cindaa ka dambeeya daawadayaal haatan sida idin muuqata kooxda gurmadka caafimaadka ee bisha cas ayaa waxay ku howlan yihiin dhaawac soo gaadhay mid ka mid a askarta ciidanka debdebiska oo si xooggan iyagu ula tacaalayay deminta dabkii xalay ka kacay bartamaha suuqa waaheen sida idiin muuqata daawadayaal howlwadeennada dhinaca caafimaadka ayaa ka howlgalay dhaawacyo kala duwan runtii waxay soo gaadheen ciidamada nafurayaasha ah ee ciidanka debdemiska iyo guud ahaanba ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda somalilan intii ku howlanayd halkan gaar ahaanna ciidanka debdemiska oo iyagu hormood u ahaa bakhtiinta dhibaato kasta oo bulshada reer somalilan soo food saarta naf iyo maalba daawadayaal sida idin muuqata waxaa barbarkayga taagan xasan cabdilaahi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta bakhaarkan aan ku suganahay leh sida uu ii sheegayna mas-uuliyadda sare waxaa leh walaalkii bal hadda waxa uu warbixin kooban inaga siin doonaa dhibaatada bakhaarkan soo gaadhay iyo waxyaabihii lagu yiibin jiray iyo qaabkii uu ahaa markii hore bismi illaahi raxmaan raxiim inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun maanta masiibo qaran ayaa dhacday sidaad arkaysaan bakhaarkaasi waa bakhaarkii saddexaad oon lahayn laba halkaas gudaha ku baabeen iyo saddex baadlaha bakhaarkana wadarkasa wax laga qaada ma jiraan gebigiis waa saasuu gubtay ummadda wax lala qabaa marka wax anaga noo gaara maaha dee waa masiibo dhacday baanu leenahay wa hagaag xasano waxaad ka warantaa bulshada reer somalilan waa idinla dareen oo haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dibadda bal hadda adigoo u gudbinaya dareen ahaan kiina ka waran dareg kulley waad arkaysaa dhibaatada dhacday qof kastaaba wuxuu ka warwarayaa mushkilada dhacday haddana waa qadar rabaaniya oo cidma garanaasa lagu eedsanaya ma jirto oo eed la saaraya nin kastaa wuxuu leeyahy alxamdulilah wixii dhacay marka mujtamaca somalilan waa inay kulley masiibadoona arag laakiin wixii ka dambeeya in laga taxadiro oo fowshidaa dheeriya la sameeyo ayuunbaa muhiima daawadayaal sida idin muuqata waa mid ka mid a gaadiidka gurmadka ee halkan ku sugan runtii lama odhan karo oo keliyaata gaadiidka gurmadku waa kuwa bakhtiinaya dabka qaybihiisa kala duwan laakiin qaybaha dhinaca caafimaadka ayaa iyagu door muhiima ka ciyaaraya oo ka qaatay daawadayaal kooxaha caafimaadka gaar ahaanna bisha cas ee somalilan waxay heegan u yihiin isla markaasina ay diyaar u yihiin in ay hawsha baaxadda leh ee halkan ka socota ay qaybtooda ka qaataan oo kaalin muhiima ay ka ciyaaraan halka kan ama gaadhigan sida daawadayaal aad arkaysaan waxaa ka buuxa oo ku dhan guud ahaanba dawooyinkii kala gedisnaa ee loogu talagalay in qayb lixaadle ay ka qaataan gurmadka haddiiba ay dhacaan wax loo baahdo iyaga oo horena u maamulay oo waxyaabo badan oo dhibaatooyin dhacay hore uga soo jawaabay balse maanta ku howlan inay ka qayb qaataan oo qayb lixaadle ka qaataan qayb lixaadle inay ka qaataan gurmadka halkan ay ugu sugan yihiin haddaba daawadayaal barbarkayga waxaa taagan muuna oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka bisha cas ee dhinaca caafimaadka bal hadda muuni waxaay marka hore ku bilaabi doontaa waa weydiin doonaa magaceeda oo saddexan iyo hawsha iyo mas-uuliyadda ay halka kan diyaarka ugu yihiin waad mahadsan tahay walaalo waxaan halkan diyaar ugu nahay inaan ka qayb qaadano masiibadan qaranka oo dhan gaadhay ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano anagu dhinacayaga waxaan iskugu jirnaa qaybo badan maxaan ku yidhaahdaaye hadday tahay gawaaridii caafimaadka ee marka horeba shaqaynaysay oo aan soo gelinay suuqii si aan uga faa'iidaysano haddii wax aynu u baahanno waxyaalaha maxaan idhaahdaaye
emergency sidoo kale aan u baahanahay sidoo kale waxa jirta gabadh team of fire safety gaar ah wada oo bixinaya waxa jirta qaybo kala duwan oo bixinaya biyihii iyo raashinkii oo gaarsiinaya ciidanka iyo dhamaan dadka ku hawlan hawshan maanta aynu taaganahay daminteeda aan waa hagaag daawadayaal hore ayay nagu sii socon doonaa qaybaha kala duwan anaga oo ku sugan suuqa ganacsiga ee bartamaha Hargeysa ee waaheen barnaamijkan uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland idinka diyaariyay haatan mid ka mid ah bulshada ganacsatada ka halkan ayaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno isla markaasina ay dareenkeeda soo gudbiso hooyado magacaaga ku bilaabaya aniga hooyo waxa la yiraahdaa Sayyid Yuusuf Hussein waxaan ahaa ganacsatada ku ganacsata suuqan waaheen ilaahay mahadii taasaa nagu dhacday ilaahay baan ugu mahadinaynaa waa qadar rabbi cidna kuma eedeynayno waxaanu ilaahayna ka baryaynaa in ilaahay cawil khayr qabana siiyo dadka iyaga iyo ma garanaysaa ay dee wixii qadare nagu dhacayna la nooga tacsiyay dee waa hagaag canabey waxaad ka warantaa Saynabey aan idhaahdo muddo intee leeg baad halkan ku ganacsanaysaa 22 sano hooyo waxaan imid 2000 iyo waxaan imid 2000 waa hagaag marka bal hada bulshada waxa tafaasiil ka siisa ganacsigii iyo wixii aad qaban jirtay adiga iyo haweenka kalaba ganacsiga aanu qaban jiray wuxuu haashiid iyo waxa dumar ku xidhaan waxa rag ku xidhaan markii hore imanka laakiin shiid baan u iibinaynay alxamdulillaah awlaad aanu ku korsanaynay waanu ku nooleyn waanu iska ganacsanaynay waanu ku fiicnayn dee qadarkaas aanu ku dhacay qadarkaas hadduu nagu dhacayna alxamdulillaah rabbil caalamiin marka meheradaadu maadaama uu shiidka iibin jirtay suuqa waaheena ku taalay guud ahaan miyay gubatay guud ahaan way gubatayo kalamaan bixin labadii dacsahayan xidhnaa waan ka maqnaa guriga jamcay shalay ahayd gurigaan iska joogay xalay waan soo caray 9:00 baan imid suuqa soo galay cadan cadaani baa lanagu hor joogsaday halkii baan ilaa 3:00 barkii baan ka tegey saakay deetana alxamdulillaah ilaahay keenay u ogolaaday inaan is soo hortaago isaga oo waxaan imid dambasa oo aan xabadi ka taagnay waa suuqan hoostiisa naga sii jeeda soo jeedkiisan waxba iyadoo aan ka taagnayn ustaas oo kale yahay la xaaday wixiina oo laamiga lagu ururiyey ayaan imid waan isdul taagay dabeetana iskaga soo noqday alxamdulillaah dee wakaa bal waxaad ka warantaa intii dhahaagu qabteen iyo adiguba dareen ahaan bulshada markaynu u gudbina dee qadar ilaahay baa dhacay masiibaa dhacday dee waxaan ilaahay ridinna ma dhaco dee dadkii waa ka aad arkayso nin xalay taajir ahaa ayaa maantana daaduuna ilaahay unbaa dee arsaaqdaana siiyey imikare u hortaagan yahay wixii alla u qoru heli wixii ilaahay siiyeyna waa kaa dee sheeko kale ma leh ilaahay baa lagu baxsanayaa dee waa hagaag daawadayaal Saynab waxay ka mid tahay bulshada ganacsatada muddo 22 sanadood waqti haatan ku siman ka shaqeynayay kuna ganacsanayay suuqa ganacsiga habeenkii xalay abaara 8:16 uu dabka xoogani ka kacay ilaa haatan daawadayaal lala tacaalayo baqtiinta dabkaasi isagoo guud ahaanba burburay baabaay dhulkana uu la silmay guud ahaanba suuqa ganacsiga waaheen iyo hantidii dhextaalay daawadayaal haatana waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah amaba goob ka mid ah goobaha uu dabku sida xoogan u waxyeeleeyey ninkan barbarkayga taagan oo ka mid ah dadka ganacsatada ah ee halkan suuqa waaheen bartamihiisa ka ganacsan jiray ayaan daawadayaal idinku soo dhoweynayaa si uu warbixin kooban nooga siiyo goobta uu ku sugan yahay waa meel ka mid a halkii ay meheradiisu ahayd maxamed muuse bal wuxuu warbixin inaga siin doonaa goobtiisii ganacsi iyo waxyaabihii ay iibin jirtay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii aan warbixin ka bixiyo masiibadan xalayta ka dhacday suuqa waaheen halkan imakaan taagani waa halkii meheradaydu ahaan jirtay waxaan iibin jiray alaabo kala nooca oo ka kooban aytamada bacadlu u leeyahay ayaan iibin jiray alaabtii meeshaa taallay iyo meheradaydii wax haba yaraatay aan ka qaatay ma jirto dabku wuxuu ka qarxay annagoo masjid calimataan ka nimi oo soonkii markii wasiirka diinta uu qaafto hadlay aanu ka soo dareernay oo la yidhi rabadaan maaha dabku wuxuu ka qarxay meel imaka iga xigta xaggan hawdkii aan gacanta ku fiiqaayo kadib dabku markii uu qarxay waxaanu isku daynay meherada inaanu wax kala baxno oo aanu gurmad samayno oon wax la baxno annagoo gurmadkii gamcaha kula jirnaa annagii inamadiiba ayaa waxaa dhacay leerkii noo xidhnaa ee annaga noo baxayey ayaa ololay oo dabkii isagoo naga fog bay ololayay buuyaabuu leerkii annaga nagu ololay oo waayradii dabka oo leerkii soo raacay isla markaa kadib annagii inamadii waxaan amar ku siinay meherada ka yaacaan waxaana aanay ka qaadin lafahooduna kala baxaan annagoo faramaran baanu ka yaacnay
وحنو يعني سكت نجس وهر شيء ده حق قلبات أيانو يعني إيه نوي أروشان يقول قاري بضق بين طلع فيه ده قاري حق هود ويمك آدي يدنا وجب تبانو بيرني هل كاسانو أمر الله كبحنا يعني إن ما تبانو قصت بيا عنيدة كلا أو فربضنا ونشارنا هيبا وح هل كان مركا كده عظيم السيبة آدي آدوين مدو يمك دور يلا بعتصنا يعني كم ده حق نعسة تسوق واهن دور يلا بعتكاسنا شاكنا وكم مقل منا أرق مصيبة إنت على جو كده عظيم سومالان سيبهن عاصمة هرجيسة هل كان مركا شو ساكن كده عظيم وحن الله كبر يا إنه إلهي عول خير قبك السيوه aniga iyo umada kale ee walaalahay ee ilamida ee masiibadaas xaleeshayba in ilaahay awl khair qaba ka siiyo oo wax khair qaba ugu soo bedelo oo qalbigiyo quluubta uga reebo ee maxamed muusaw waxay dad badan oo iyagu aanay u suurta gelin inay halkan yimaadaan ama ba habeenkii xalay ku sugnayn magaalada Hargeysa ama ba inaga daawanaya dalalka dibadda ayaa jira maxaad ugu sawiri kartaa maxaad sa ugu qiyaasi kartaa dabku baaxada uu leeyahay iyo inta uu gaaray waxaan ugu sawiri kara mucjiso dhacday baan ugu sawiri kara waxa weeye xaleeta dabka dhacay wuxuu ahaa dab aan la maleysan karin siduu ahaa hore waanu arki jiray aqal gubta ama meherad gubta oo laama amaankii gurmadkii dabdamiga soo gaaranay baqtiyaan masiibada xalay dhacday waxay ahayd mid dawladdu ay isugu timid mid hoose iyo mid sare iyo ciidamada noocidooda kala duwan iyo dadkii shicibka ahaa ee booyadaha watay dhammaan dadweynaha reer Soomaaliya shicibyada durumada isugu yimaadeen oo la maareen kari waayay marka waxaan ku suureyn karaan oran karaa waxa ahayd masiibo in ugu cusub haddii aanu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalkeenaba oo aan hore uga dhicinay ahayd waxaan u maleyn karaa yaani igi waxaan taagnaa meelaha qaar ciidanka dabdamiska iyo booyada shicib ku leeyahay lagu qabanaya shan dhuumood oo biyo ah oo marka biyaasan lagu qabto dabka baad mooday biyo inay baaruuliin oo ay sii qirxayaan ila xalayto saacadii dabku kacay ila imka oo ay saacadu tahay 9:00 subaxnimo ciidamada noocidooda kala duwan iyo dawladda iyo shicibba saasa loogu hayaa dabdamisadii iyo biyihii iyo ila gurmadadii inooga yimi magaalooyinka kale aynu leenahay iyo sidaan ila xogaa ku hayo dawladda jaarka ah aynu walaalana Itoobiya ama kale kashnaadba waxa weeye waxaan markaa oran karaa arintan arin masiiba ah oo awood Ilaahay ku socota oo ka fara baxday ama ka weynaatay wixii bilaaada ku xakameyn jiray weeyaan baan oran karaa dhinaca baaxadda markaynu eegno kasaka dhibaatada uu dabku geystay sidoo kale waxaa jirta halkan taaganahay waa dhinacii waqooyiga bal hadda markaad qiyaasteed sawirto intee in la halkii dabku gaarsiisay markaad dhinacan la eego iyo dhinacanba anigu xogogaal baan dabka wahay magaaladana aad baan u kala garanayaa muddo 20kii sano u dambeeyay meheradaydu halkan ayay haydiyay halkan sii jeedkaba waxa weeyaan dabkani wuxuu gaarsiisay yahay marka aan si toos ah uga warbixiyo galbeedka qofkii garanaya wadada telefoon ka baydha ee bridge-ka qabtay xar haruudhiya kala dhaxmarta bacadlaha waxa weeye xar haruudha sakadii eegaysa ayuu kaga joogaa galbeed xagga wuxuu kaga joodaa masjid nakhil masjidka nakhil la yiraahdo fooqa telefoon ee bridge-ka u dhow u dhow xagga hawdka duqan ma waaye qaybtii istoodhada ee duqan ma waaye ayuu gaaray xagga bariga wuxuu gaaray bari hawd ilaa halka ka sokeysa fooqa jajabka ee dadku ka talaab jireen bari wuxuu gaaray fooqayna buuba ee u dhow meesha la yiraahdo mustajamaca fooqayna buuba buu gaaray waqooyi wadada weyn ee santarka ah ee halbowlaha ee dahabshiil iyo daar salaam iyo eegaysa waxa eegayo dhan intaa isku xiran ee kaamboolka wax ka badbaaday ma jiraan hantida halka ku burburtay waxaan oran karaa waa hantidii jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteed ay ganacsi lahayd boqolkiiba 80 ama boqolkiiba 80 aan oran karaa halka ay ku fubeeleen waa hagaag maxamed muuse maadaama oo aad ka mid tahay dadka inta 20 sanadood halkan ku ganacsanayay waxaa jiray ka dayrin iyo fariimo badan oo ka imanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee ku shaqulay dhinaca dabdamiska tusaale ahaan taliyaha oo kale ma idin muuqatay maxamed ha way noo muuqatay waxa weeye waxaan oran karaa anigu dadweynaha aad baan u canaananayaa dawladdu intii ay awood lahayd iyo dadumiskuba way gurmadeen dadweynaheena laakiin waxa ku badan ama dhalinyaradeena waxa ku badan boqolkiiba boqol inay arbushaan waxqabadka iyo gurmadka oo ay wadooyinka xiraan oo ay dhegan nuglaan waayaan oo ay ciidamada iyo gurmadka socda arbushaad fara badan ku sameeyaan iyadoo aad mooddo iyadoo hantidii dadku lahaa iyo dhaqaalihii dadku lahaa inuu burburayo aad mooddo inay xaraabaysanayaan siiba ahaan dadka dacyarta ah oo dhammi sida ay u socdaan ama sida ay ciidamadii uga dhigaadeegayaan ama sida aanay baabuurtii hoon ka tumaysa ciidamadii oo la hadlaya dadkii oo leh
goobo banaan oo laydiin soo maro oo ayaad kaatay oo dabka laftigiisuna oo qayb ka sii qaatay in muxuu hayay meel la soo maray la waayay ilaa markii dambe halkan la dumiyo marka suuq laftigiisu ciriiri u ahaa oo khatartan laftigiina idinka laydiin sheegay masuuliyiin muxuu ahaa dadka ganacsatada taamaxad maxamed uu dabaqay walaal arintaas horta way jirtaa arintaas way jirtaa waa waxaan la beenin karin ama aan la dafiri karin wadooyinkii oo dhimay way xirmeen wadooyinkii oo dhimay markii xirmeen waxa jira walaalo dadkeena Hargeysa markii suuq la sameeyay dadka ku noolaa 120,000 qof ay ahaayeen imma kale 2 milyan oo qof Hargeysa ku nool suuqii lama fidinin oo dadka shicibka ahana ma fidinin kulli dawladuna maamul ahaan looma fidinin dabeedna waxay noqotay ummadii labadii meesha loogu talagalay iyadoo 120,000 qof ku nool Hargeysa ganacsigeeda iyadoo 2 milyan ku nool yiin ganacsiga intu loo ahaado oo dariiqada xirmaan oo meel kastaaba xiranto marka arinta inay wadooyinku xiran yihiin iyo in jid gooyoy farabadin meel marab la waayay ay jirto arin walaal indhaa laga qirsan karo oo aan beeri kara ma hay wajirta anaguna bacad lahaan ama suuq ahaan imma ka waanu hawlarino hawlo badan oo lagu jiray way jirtay oo in wax la qabta la doonayay habeen dhawaa tusaale ahaan oo kale masjid uu ragtiisa bakhaar qutrada ayaa gubtay oo dab qabsaday dabeedna intii ka dambeysay dadaal farabadin baa la waday in wax wadooyin la furo oo taliyo fariin buu buri dabdib isko kale maayir ko kale dhowr jeer baa la kulmay oo gudiyay kala duwanaan la kulanay la kulmeen dabeedna imka dadaal fara badan baa socday oo ay wadooyin la furo iyo meelo la soo maro waxa laakiin ka hortimi oo ka hor dhacday qadarta Ilaahay ayaa wadi lahay aan waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mid kamid ah ganacsatadii muddo sida uu sheegay 20 sanadood dhan ayuu ka ganacsanayay bartamaha suuqa waaheen waxaanu kamid yahay ganacsatada sida xogogaalka ah u ogeyd guud ahaanba sida uu tilmaamayna suuqa waaheen intii loodan jiray waa mid meesha ka baxay oo burburay maxamed muuse waxaynu waynu duceynaynaa daawadayaal in Ilaahay u caawiyo aad iyo aad badmahadsantay maxamed